السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيارته هو ذا نقل حري داي ملك استوات كتشوك تان دافها دنيا داي عالم كاكوس ولوادة برنامج كه ديرد بلشده وتطبات كيف هالمرات كلاس عطان تلفزيون كسي بي تي في حرونتي سو كل هي مجلة دهر جيسة تطبات كان هدية له ده كل هذا واحد لسه عدسين تونح ماني قرب بلا أحمد ديريا برنامج هو حيكون مرتية عبد الفتاح أحمد محمد أو آه dalinyaro aqooyahaana kuna dhaqan magaalada Hargeysa isla markaasina ah gudoomiyaha ururka Iidan ugu horeen ku soo dhawaa telefishinka CBTV aad baad maasanta walaal waan ku dhawahay waan idin mahadcelinaya telefishinka codka bariga Afrika ee waxaad ka mid tahay dhalinyarada reer Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa isla markaasina dhalinyarada u tafaxaytay inay dalkooda ay wax ku soo celiyaan isla markaasina meherada ganacsi ku leh magaalada Hargeysa ee ugu horeentii dhalinyaradu doorkay intee lagay ku leeyihiin ee qaranka runtii in waxa weeye dhalinyaradu doorka ay ku leedahay qaranka runtii waxa la oran karaa waxa weeyaan doorka ugu weyn ama waa laf dhabarta ee dalkeena Soomaaliland runtii waxa weeye dhalinyaradu dhinacyo fara badan ayay door kaga leedahay haday tahay xagga wax soo saarka wadanka iyo tacabka beeraha haday tahay xagga ganacsiga iyo haday tahay doorka muxuu hayay siyaasadda intaba runtii dhalinyaradu waxay ku leedahay door aan la qiyaasi karin oo runtii bulshada laf dhabar u ah ee waa tahay waxa jirta ee Soomaaliland in inta badan ee xagga adeega qudarta oo kale ay aad ugu yartahay isla markaasina dadyowga beeraha soo bartay ay ku yaryihiin isla markaasina dhalinyaradu aanay inta badan xagga beeraha aan u jeedin ee wax maadaama wax soo saarka nagu yaryahay wadamo kale nooga yimaadaan dhalinyar ahaan miyaanay ahayn dhalinyaradu inay ka qayb qaataan qaybaha kale runtii waxa weeye dhalinyaradu way tahay inay ka qayb qaataan doorka wax soo saarka wadanka runtii dhalinyaro aqoonyahana oo dad cilmiga beeraha soo bartay imikadan inay joogno qayb bay ka yihiin xagga wax soo saarka wadanka runtii waxaad arkaysaa imika beerahan casriga ah muxuu hayay greenhouse-ka imika la yiraahdo runtii imika dadka gacanta ku haya imika muxuu hayay tacabka iyo wax soo saarka inta ugu badan kow laba aan ahayn imika gacanta ku haya runtii waa dhalinyaro dhalinyaraduna imika runtii waxaad moodaa inay fahmeen in dalkeena doorka muxuu hayay tacabka qudaarta iyo wax soo saarku uu muxuu hayay door banaan yahay runtii inta itaalkooda ah inkastoo itaalkooda aan weynayn oo runtii ay u baxyaabo badan oo baahiyo badan oo muxuu hayay ay haddii ay heli lahaayeen ay wax badan qaban lahaayeen ay ka hor taagan yihiin haddana kulli inta itaalkooda ah iyaga oo dhalinyaro ah halkaysaa shuruuq noqday oo isku tegey oo nin walba in yar dhaqaal ahaan maadaama dad dhaqaalahooda imika bilow yahay kabac yahay uu yahay isku tegey go'aansaday inay muxuu hayay wax beertaan oo ku shuraakoobay xataa iyagu oo aan beer lahayn iyagu beeraha muxuu hayaa dadka beerleyda ah ka kareysta beerta in yar oo ay beertaan kadibna halkaa runtii maadaama dad aqoon badan leeyihiin firfircoonida dhalinyarada ay ku jirtana ay u saamaxday inay muxuu hayaa wax wanaagsan oo runtii haddii garab ay heli lahaayeen wax badan wadanka ka bedeli lahaa ayaa muxuu hayay moodaa imika inay muxuu hayay intaa ay xagga wax soo saarka ay ka sameeyeen waa run wadankeena wax soo saarku wuu ku yar yahay sabab badan awgeed waxa weeye wadankeena runtii ah dhul muxuu hayay iska qalalan wax soo saar badan aan lahayn biyo xireenno iyo riigag waaweyna iyo mashaariic badan oo xagga biyo soo saarkana aanay ka jirin runtii haddana waxaad moodaa inay inta itaalkooda ay garifilfilayeen haddii ay heli lahaayeen gacan iyo muxuu hayay in la aamino inay dhalinyaradu tahay dad wax soo saari kara oo muxuu hayay wax badan qaban kara oo dadka muxuu hayay ganacsatada ay muxuu hayay aamini lahayn ama ay ka shaqaysiin lahayn dhalinyarada runtii waxaan aaminsanahay inay halkay maanta inta ay qabteen iyo labanlaabkeed bayna qaban lahaayeen waa tahay cabdi fatax waxaa jirta dhalinyaro waxbaratay jaamacada ka baxay isla markaasina intay maqaxiyaan tagaan ka shaaheeya kadibna xaafadii dib ugu noqda dhalinyaradaas miyaanay ka fiicnayn inay wax soo saar la yimaadaan sida adiga iyo qaar kale oo qaranka dib ugu celiya cashuurta
waatahay maanta hadii cabdifatax nin dhalinyaraabaad hadii lagu dhaahdo dhalinyarada wax ka wacyigeli maxaad uga digla waxyaabaa iskaaliya runtii dhalinyarada waxaan kala talin lahaa dhowr arrimood waa marka koowaad waxaan kala talin lahaa dhalinyaradu inay ka fogaadaan oo ay iska jiraan oo ay ka digtoonaadaan xagga balwadaha oo qof kastaaba intii balwad leeyahay ayuu bulshada inta kale ka dambeeya marka waxaan leeyahay dhalinyaradu waa inay ka fogaadaan balwadaha midda labaadna waa inay ka fogaadaan oo ay iska ilaaliyaan qabyaaladda iyo inay ku mashquulaan arrimaha waddanka ka taagan maadaama inagu dhalinyaraynu nahay fureshaynu nahay inaynu ku mashquulo inta ugu badan wax danaheena iyo dalkii dadka horumarinaya ayaan kula talin lahaa waxaa kaloon kula talin lahaa dhalinyaradu inaanay ka xishoon shaqooyinka waddanka yaalla oo waddankeena maanta aad arkayso shaqooyin fara badan oo dhalinyarada u bannaan
وآه حاجة جناسية وهذه تا حاجة وحصوصها في حاجة جناسية بقى إن رنتي وحنا رن لها إن يجون كوديار جروبان سريع يوسف قل لهاين قيبها جناسية هل أبو رأيكين لهاين لأن يردون أي محوها أي أركا أي محوها عن كرتها لهاين أي إن يوديار جروبان واطي عاد فتح واجب كان يرادة كسارا قرن كمحوي een waajibka dhalinyarada qaranka ka saaran tahay waxa weeyaan laba arimood een mid dhalinyaradu saaran yahay oo dhalinyaradu waxay u baahan tahay in maanta maadaama wadankooda iyagu ay wax soo barteen jiilka dhalinyarada ay wadanka ay yihiin xilka ugu weyn ee saaran waxa weeye dalkeenu inagu min sugaya cidda uu sugayay inay hormariso cidda ay sugayo inay muxuu ahaayay wax u qabato iyo cidda ay sugeysay caalamka muxuu haya barbar dhigto runtii waxa weeyaan in dhalinyaro in dhalinyaradu waxay u baahantay marka in ay iyagu ay ku xisaabtamaan wadankan dhamaantii iyagu ay yihiin xoogii dalka inay yihiin muxuu haya dadkii wadanka ay wax ka bedeli lahaa in maadaama dhalinyaradu ay tahay dadka ugu badan marka dhinac laga eego ee muxuu haya ka ganacsada suuqada cashuurta ugu badan dhalinyarada laga qaadaa baan aaminsanahay doorka ugu weyn dhalinyarada ku leh wadanka dhalinyarada markaan waxaa leeyahay doorka wadanka ku leedahay runtii waa mid aad u miisaan badan oo doorkiisu aan ahayn mid muxuu ahaa la dheelsan karo waa sax cabdi fatax waxaanu gelinaa meel xasaasiya cabdi fatax dhalinyaradii waxyaabo badan buu ka waariyey waxyaabo badan buu kala soo hadlay cabdi fatax waxa la soo diray heerki ayuu ganacsi ka soo bilaabay runtii waxa weeyaan ganacsiga anigu waxaan ka bilaabay meel hoose meesha hoose waxay runtii anigoo dhalinyaro ah oo runtii dhinacna arday ka ah ayaan ku soo biiray anigu ganacsiga waxaana kaga soo biiray inaan nin shaqaalaha markii hore ahaa shaqaalaha aan ku soo biiray kadib waxaan muxuu ahaa shaqaalnimadii kulley dee waxaan sameeyey horumar haa waxaan marka dambanaan ka mid noqday meheradii aan ka shaqeynayay inaan noqdo dadka muxuu ahaay sheer aan ka mid noqdo dadka muxuu ahaay mulkiilayaasha sanada kadib haddana waxaan kusoo biiray haddana markii labaad inaanu meherad kale aan haddana aan muxuu ahaay samayno in meheradii anigu aan keli kusoo haraayo noqotay oon meheradii aan halkaa anigu aan joogo kadib waxaan halkaa markaa ari ku taagnaa haddana waxaan kulley isku daynaan maadaama ganacsiyo kale haddanaan muxuu ahaa isku dayo hadday tahay xagga gaadiidka iyo haddii ay tahay xagga dhulka muxuu ahaa ka ganacsigiisa oo runtii intaanaan isnaan intaaba aan berber waday ilaa iminkan aan ku jiro kadib waxaan sameeyey inaan meheradihii aan ka dhigo dhowr oo aan muxuu ahaa ballaadhiyo aan guursado muxuu ahaa waxyaabo fara badan oo dee kulley wixii loo baahnaa noloshanaan muxuu ahaa haday tahay hantii haday tahay horumar kale baan ka sameeyo runtii dad fara badan maanta markii aan meheradaha dhowr sameeyey markaa ganacsiga ganacsiga aan halkaa kasoo bilaabay waxay noqotay maadaama markii ay ganacsigu batay in maanta dhalinyaro fara badan oo 10 qof gaadhaya oo dhalinyaro ah dhammaantood ay ganacsiga gacanta ku hayaan iyaguna ay muxuu ahaa iminka ay ka shaqeeyaan guud ahaan meheradaha kulley markaa halkaasaan kasoo bilaabay halkaana muxuu ahaa maanta u marayaa insha allah waxaan rajaynayaa inuu halkaa kasii durko aanu waxyaabo fara badan oo kale aanu qabano xagga wax soo saarka iyadana kama midhnin runtii waxaan isku daynaan beer aan beero beertaasoo runtii aan beer aan tac badan aan geliyey dad shaqaalina ay joogaan iminkana insha allahu tacaala aan rajaynayo inay faa'iido weyn ay keento iminka insha allah gacantaan ku hayo xagga wax soo saarkan halkaasaanu marinaynaa markaa runtii waxyaaba badan oo kalena dee way noo qorshaysay yihiin qorshahana way noogu jiraan cabdi fatax oo aan kaftame dhalinyaradu waxay dhahdaan waa inaad heshaa guri cad gaadhi cad iyo gabadh cad marka si loo helo waxay u baahan tahay tacab badan iyo waqti badan laakiin dhalinyarada waxaynu kula talinaynaa inay fadhi ka kacaan oo halka ugu dhow iyo shaqada ugu dhow ay qaban karaan ay ka bilaabaan si hadhowtule ay u gaadhi karaan hadafyada kale ay leeyihiin runtii taa weeyaan dadku intaad sheegtay way ka sameeyino
تظفر أبداً أرتن معلي لا يوحى يبقى هنتي اللي وش شكريه واحد يرد اللي يرفر أبداً ومحو هاي وقت كان بعض وقت ووسع محوني هرمون السميان حتى نرد اللي يرنم أي دب وعي يسوي كران لكن سوى حلو بهاي هاي إنا ينهرت مرك كوباد معك استوي لهاي نسيه وحن وحنين كحمد نغنو مرك لبعض نين السمينه فدي جاين فكعنه dalin yaradu aanay markaba inay dusha kaga yimaadaan ganacsiga aanay muxuu hayr jeen laakiin soo qofku oo bilaabo inuu muxuu hayay oo meel hoose ka soo bilaabo shaqaalnimo shaqaalnimo ka soo bilaabo kadibna uu khibrad helo kadibna uu xiiso u diyaar saalka uu ka sii wado si hormar halka muxuu hayay uga sameeyo oo muxuu hayay aanu halka ku joogsan waayo waxa raacsanaya in waxa xusuustaa nin babri iimi dabatu wuxuu igu wariyay in waxaan doonayaa in carruur baan dhalay carruurta waxaan doonayaa marka ninka runtii baahi badan oo deeqan muqaddam jirin oo wuxuu deeway helay noloshooda hadana aabo ha suuq u kaay wuxuu wax la meherada wax khibrada waxa uu doonayaa inay bartaan oo runtii ha meel in muxuu haya alaabaha lagu iibiyo electronica iyo meel kale laba meelad buu kala geeyay wax uu soo mariyo wuxuu igu waxaan doonayaa meel inamada waxaan doonayaa inay si free kharash kodaniga qaba waxa la wax ka doon ma jirto inay caawiyaan oo ay caawimo isu joogan ee tabar raay qaatan baan doonaya ee marka runtii waan raacay ee dad aan garanayo suuqa ka ganacsan runtii u geeyay ee waxa ku wanaayo arrinkaas ay jirno marka meedaa loo fura tabar bi ku jiraan ee balmanka hadda muxuu hayay bal deegaanku waxba idin kama baahnaa horta bal arrinka haydala joogan haydana caawiyaan deewaan rag aamin oo muxuu hayay in aan dib idin geysanayn runtii labada dhalinyarada ahaa nimba meel buu geeyey labadii nin ee uu meesha geeyey muxuu hayay ganacsiga uu ganacsigii uu labada nin uu geeyey labadii ninba waxay noqdeen laba qof oo runtii markii dambe markii la arkay kartoodii ee wanaagsanay ay u wadaan hawsha inay tee muxuu hayay ay shaqadii galaan oo labadii nin baalkii ay rag maanta ganacsadaho shaqadii ay galabadii shaqay la keenay labadaba ka shaqeeyeen markay ka shaqeeyeen kadibna waxay ku xigseen inay meherada ay leeyihiin oo aan cid kale ka caawinay iyagu ay la soo bixin lacagta inay muxuu hayay abuuraan runtii waxa weeye markaa dee haddii qofku samro kuna talagalay inuu muxuu hayay meel walba u soo maro inuu horumar sameeyo horumarku kuma imanayo inaad iska fadhido kuma imanayo inaad cidi kaa caawiso laakiinse wuxuu ku imanaya inaad adugu ku talagasho inaad u diyaar garowdo inaad ka gudubto duruuf kasta oo kasoo marta oo aan muxuu hayay inaad dee muxuu hayay aad dalka iyo dadkaba aad dee meel kaga soo biirto ay noqonaysaa marka labada qof ninka waa dad ganacsata waa dad shaqaysta marka runtii waxay tusaale u tahay dee in qofku xataa hadduu bilaash ku shaqeeyo inaanu khasaar ahayn laakiinse khibrad iyo shaqo ay taasina ku tusaysaa waa saxaad fatax intii aada howlaha ganacsi ku dhex jirtay nin dhalinyaraabaad ahayd ee waxyaabihii ku dhacday dhacdooyinkii la yaabka lagaa ku soo mara midii laba maxaad ka xasuustaa runtii waxyaaba badan baan ka xasuustaa dhacdooyinka yani runtii aadka u la yaabka leh muxuu hayay suuqa aan muxuu hayay ku aragna amba nagala kulma runtii waxay noqonaysaa in xagga haweenka hooyo muxuu hayay qof dhalinyaro ah oo muxuu hayay dee ayaa waxa dhacday haftay mi jirtay runtii haftadii iyadoo haftada waxa la yidhahda waxaan suuqa la dhigdhigay dadka lacagta laga guro dabeeta waxa dhacday sidii ay haftadii u iibinaysay ayaa waxay abuurtay inay muxuu hayay ay ganacsi ballaaran oo xagga muxuu hayay ganacsiga suuqa ah ay ka samayso ganacsigii ay ka samaysayna runtii waxyaabaha aniga la yaabka igu noqday waxaa ka mid a inay dhammaan hooyadii haftada kusoo gashay suuqa ku bilowday inay sabab u noqotay inay dhalinyaro fara badan oo jiil dhalinyaro ah oo runtii rag iyo dumarba leh ay dhammaantoodba ay ka dhigtay dad ganacsata ah oo maanta suuqa meheradeedii iyo meherada kaleba runtii ku maamulaya
مكان هنتي أركو هوي ده مع مدا دلني رضا فرح بدن أي كويس كان عصير كده تي يعني هنتي وحن وحن وحوين بان هنتي عندري مايو عند عطها صار عضاني قاعد هنتي عنو مرة وش على استو ونا باري قاعد فاركا وطبعا انتي سيدي وحو طبعا كران دلني رضو أو أيو قاري كران هير الكريتوين هنتي دلني رضو وحو طبعا كران إن إني أسوي شيء استان هرت إني يجو أي محو هاي أي كتها قلنا إني دور كذا قاتم إن هنتي دور كذا اللي يردو مانتها ملف عم بومريا ما كده نعكته إن هديت هاي حاجة محو هاي سياسة ده هديت هاي حاجة وحصوصاركة يا هديت هاي حاجة جناسية لكن استمر دامو بشدهم كذا اللي يريس كذا بده شيء وما كده مكتوب قول كريستيت أنا كقياس كذا اللي يردو وضم كوني تاعي een halka jilka oo inuu yahay 120 ku qiyaasayo de turki dhalinyaradu wili meesha uu ka maqan yahay ee runtii waxaan ku baraarujin lahaa dhalinyaradu inaani shaqooyinka wadanka yaala aanay ka faanin inay shaqooyinka wadanka yaala ay muxuu ahaay ku tala galaan inay shaqo kasto oo ka hor timaada ay ka shaqeeyaan si ay shaqada waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa wadada yari wadada weyn bay ku gurtaa shaqada yar ee aad haysa waxay ku gurdeysa shaqada weyn marka waxaan leeyahay doorka dhalinyaradu waa inaanay dayicin ee ay shaqooyin kasto ay qaban karaan qabtaan ee midda labaadna inay sameeyaan dhalinyaradu kulli ay sameystaan isku tag dhalinyaro ee dhalinyaro aqoonyahan maadaama yihiin walba wixii uu hayo iyo wixii uu meel kale ka keenin karo inuu muxuu ahaay isku geystaan oo isku tashadaan oo runtii ay wulshada yaryar oo soo saara waxa jira imika wulshada yaryar waxa jira dhalinyaro ay leedahay oo in xawaashida iyo waxyaabaha soo saara runtii dad dhalinyar waxa jira hotelo suuq ku yaal iyo maqaaxiyo suuq ku yaal oo dad dhalinyaro oo dhowr ka kooban ay wada leeyihiin waxa jira dad fara badan oo meherada kala wada laho ku shurugay oo muxuu ahaay markii ay daawadi wayna qof raatis bixiyo inay iyagu imika ay jamaac ka dhigtaan isku tagaan kadibna halka ay ka sii faramaan marka waxaan lahayn dhalinyarada in marna waxa ka caajisnayna muxuu ahaay horumar samaysan xagga ganacsiga oo aad bulshadiina muxuu ahaay aad hoggaan noqotaan in waxaan oran lahaa oo kale dhalinyaro fara badan baa doorka siyaasadda wadanka ku jirta in dhalinyarada doorka siyaasadda ku jirta waxa weeye kolay intee nimka koobnahay waxa weeye dhalinyaro aad u fiican oo runtii horseed u ah in xagga bulshada oo maanta dhalinyarada doorka siyaasadda gashana waxaan la yidhi kuma halkeen ka dadaalo oo ninka dhalinyarada ah muxuu ahaay ku biira dawliga waa inuu halka joogo si cadaalad u shaqeeya si horumar leh u sameeya shaqadii ay dad kale qaban jireen waa inuu shaqo ka badan u qabtaa si ay u saamaxdo in loo baahdo dhalinyaro fara badan marka la arko wanaagooda iyo shaqada fiican ee hayaan iyagana saasan kula talin lahaa xagga muxuu ahaay in dawliga ah xagga wax soo saarkana waxaan leeyahay dhalinyarada gacanta ku haysa runtii 180 ku dhowaad midhaha aynu ku isticmaalo waddankeena waxay ka yimaadaan dalalka jaarkeena runtii mararka qaar aad odhanayso muxuu ahaay dee halkaa inta wax laga keenayo halkan laga beeraabay ahayd oo dal fara badan oo jaarkeena ku keeno Yemen, Ethiopia, Masar, China toonti laga keenayo dee waxyaabaha sunnaha hadii inagu aynu muxuu ahaayay aynu hadii inu dadaalo waynu ku filan karaa waddankeena horumar la waynu samayn karaa dhalinyaradan waxaan leeyahay yaan laga caajisin muxuu ahaay waxaanu gacanta ku hayno xagga dowladda runtii iyo xagga ganacsatada labadaana fariin baan u dir lahaa iyaga laftigooda dhalinyarada waxaan leeyahay dowladdu dhalinyaro fara badan waxaa jirta runtii inay wax qabato jecel oo weliba xagga wax soo saarkan u badinaya dhalinyarada xagga wax soo saarka ku mashquulsan wax soo saarta doonaysa inay dowladdu ka caawiso xagga siyaarka iyo wixii cilmi ay ku dhaanto iyo weliba xagga biyaha oo runtii ay u baahan yihiin inay helaan maalgelin xagga riigiga taana insha allah wixii ka tari kartaa ay ka tarto ganacsatada waxaan leeyahay dhalinyarada ah inay maadaama iyaga ilaahay dhaqaalihii gacanta u geliyay
inaan ay doorkooda aanu noqon inay biraya baawar u keenaan laakiin siiga laftigooduna ay ku dadaalaan inay muxuu ahaayey door kan bannaan ee malaayiinka lacag ee naga baxay wadamada jaarkeena inay maadaama dhaqaalaha hayaan dhalinyarada waddanku way dihantay inay ka shaqaysiiyaan oo iyaga ay maalgeliyaan si ay muxuu ahaayey waddanku uga maarmo waxyaabaha dibadda loogu keenayo. In aad u mahadsan tahay Cali Fataax. Dawadalkaasi waxaa Fataax oo igu marti ahaa barnaamijka diiradda bulshada. In intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka waxaa la socodsiinayay anigoo Rabiila Axmed Diiriya. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan hawlwadanada ka qayb qaatay duubista farsamada dhammaantood. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Intan mar dambe barnaamijkan oo kale aan isku soo laaban doono aniga iyo dhammaan asxaabta waxaan idinka tagaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.